xafiiska madaxweynaha taariikhdu waa 20-kii bishii 1-2022 ku gudoomiyaha golaha wakiilada ujeeddo ansixinta gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada mudane gudoomiye waxaan dhowaan magacaabay gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan ku soo lifaaqay qoraalladiisa muhiimka ahaa oo ah ansixinta gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada kow nuqulka asalka ah ee magacaabidda gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada laba taariikh nololeedkiisa iyo waayo-aragnimadiisa mas-uulka CV saddex xaashida cadaynta dambila-aanta afar xaashida caafimaadka saa daraaddeed waxaan idiin rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga ah allah mahadleh muuse bidixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland cabdicasiis maxamed xaashi wuxuu dhashay 1983-gii shaqadiisu waa politician weeye 23 sannadood buu experience ku yahay public administration iyo political awareness luqaduhu ku hadlo waxaa ka mid ah englishta si wanaagsan ugu hadlo wuxuu haystaa bachelor degree of business administration BBA shaqooyinkiisa wuxuu ka soo 2012 wuxuu noqday maayir ku-xigeenkii dowladda hoose Hargeysa 2012 wuxuu ahaa xubin golaha deegaanka ee Hargeysa 2012 wuxuu ka soo shaqeeyay dowladda hoose ee Hargeysa agaasimaha kiifyadu ahaa head section buu ka ahaa waaxda public relationka educationkiisa waa bachelor degree diploma of community and development wuxuu ka soo baxay iskuulka secondary Somaliland wuxuu soo galay workshopyo badan ayuu ka soo qayb qaatay halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta TC caafimaadka guddida deegaanka guddida public accountska guddida ilaalinta hantida qaranka waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo shaqada la soo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdicasiis waa waxaan loo soo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maxaa ku jira baraasida qaranka kaana mid ahaa mas-uuliyiinta hay-adaha madaxda ka ee loo ogolaayo inay halkan ka hadlaan laakiin cabdicasiis wuxuu codsaday wuxuu golaha waana jeclahay ugana hambalyay markii ay soo baxeen 5 daqiiqoood baa idin ka codsanayay sidii anigu aan u ogolaaday waxaan jeclahay idina inaad la ogolaataan 5 daqiiqood cabdicasiis بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحب وترضى قدوميها برلمان كذلك جمهورية سومالي لان labada gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee laga soo doortay dhammaan gobollada dalka oo dhan saxaafadda xogayaha guuda baarlamaanka shaqaalaha baarlamaanka lataliyayaasha baarlamaanka shacbuweynaha ka soo qayb galay iyo saxaafaddaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu bacda salaam marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay manooleeyey ilaaha islaami naga dhigay ilaaha marka dambena
aan ka codsanayno ilaahay islaamnimo ku jiro. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa kow madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland ee ii ogolaaday inaan mar labaad qarankayga u shaqeeyo, iyadoo markii hore aan u shaqeeyey qarankayga oo aan doorasho u yimi sida baarlamaanka qaaliga ah horteeda fadhiya. Waxaan ahaa maayo ku-xigeenkii u horreeyey ee taariikhda soo mara Somaliland caasimadda Hargeysa ugu daayaa ilaa iminkana ugu daaya. Waxaan ahaa 22 jir maalinta lay doortay caasimadda jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanay inaan ku yimi nasiib iyo qadar ilaahay ee aan dadka kale waxba dheereeyay Somaliland ama dadka caasimadda ku noolaa. Waxaa yana ii suurtoolay inaan noqdo maayo ku-xigeenka ugu muddada dheer ee 9 sannadood aan ahaa, 2 golaa la doortay iyo golahan iminka jooga. Golihii iga horreeyay 3 maayo ku-xigeen bay wanayeen, halka golaha aan ku jirayna aan la bilaabay maayo ku-xigeen, aana la dhamaystay maayo ku-xigeen. Kaana ilaahay barbartaagnaa, siin barbartaagnaa, iyo dhidankii ilaahay ahayd ee fulintimo la kaandheela 25 ka qalibaan kuma ariman imarkee markii ilaahay baan ku yimaa, markii ilaahay baan ku joogay, kuna dhamaystay. Taasna oo ilaahay u sabab ka dhigay inaan shaqo wanaag, karti, dulqaad inaan ku wado shaqadaydii waaya aragnimo. Qofkuna wuxuu waaya aragnimo u leeyay baa wacan. Dowladda hoose waxaan ka soo shaqaynayay muddo ka badan marka lagu daray intaa 23 sannadood oo sanadkan iyo 24-aad la barayo. Waxay taasi ii shaashay in aniga ragga ila midka ama dhalinyarta ila midkii waxaan tusaale u noqday dhalinyar badan oo reer Soomaaliland ah oo markii hore aaminsanayd inaanay dadka jamhuuriyadda Soomaaliland aanay madax ka noqon karin ilaa iyo xilliga gaaraan. Waxaa han yeeshay dhalinyar fara badan markii TV-yada igu arkeen inaan soo baxo maayo ku-xigeen noqday. Waxaana kan ku mahadnaqayaa ilaahay, ilaahay ka shuku. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkudoonka golaha aad iyo aad Cabdirasaaq runtii shaksiyaadi wanaagsan weeye Cabdirasaaq. Waxaa laygu yiri gurigii lagu yimid odagii Cabdirasaaq ka horreeyay maxaad meesha ka dooniyo waa naarta ka hormeeya ban naarta kadib gudoomiyaha isbaa naarta iga baahiye naarta ka hormeeya isla waa tii la daariyey. Xildhibaanadana waxaa leeyahay xildhibaano qaaliya tiin mucaaridii muxaafid xildhibaano sharaf labaad tiin. Waxaan noqday shaksigii u horreeyay igu soo dhiibday iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xubinka baarlamaanka iyo dowladda uu kor u qaaday ayaa waxaa lay magacaabay 16 bisha daraad baa la wareegay xilka shalayna waxaan horeyni guddida qaaliga ee uu hogaamiyay mudane xildhibaan Mustafa iyo sheekhu ay joogaan rag badan ahna joogo, raggaas kaale joogo iyo abiiboo maqan iyo xasanba guddidaasona lagu mahadnaqayo. Waxaa halkan iga muuqda wajiyo badan oo saaxiibnay. Waxaa ii muuqda rag badan oo xildhibaana oo meelo fara badan wax isaga wadanay. Waxaa ii muuqda xildhibaano nasiib u yeeshay inay xildhibaan noqdaan ilaahayna soo saaray. Waxaan leeyahay xildhibaanada jamhuuriyadda Soomaaliland runbaa idin mahadnaqaysa. Waxaanu leenahay si fiican baa ugu wadaan dalkan, si fiican baa u hogaaminaysaan. 5 sannadoodna waynu wada joogi doonaa. Xubintan laygeeyey gudoomiye ku-xigeenka komishinkuna waa komishin 5 sannadood ah. waxaan u mahadnaqayaa sidaa idin sheegay madaxweynaha ii gartay inaan 5 sannad soo socdaan u shaqeeyo. Raggiina waa la qabaa codsiga, nin baa ii maadiyan xashoon iigu codanayo oo soo iga wadka soo maraya baa dhacgeer ku xashoonaya. Waxaa xildhibaanada mucaarid iyo muxaafid ka codsanaya ee in badan baan ku-xigeen ahayo 9 sanna aan ahayo maradaanin ku-xigeenkii kasii dalgay door ka wadka dalacay sabaan islahay oo ku-xigeenkii noqday aninoo na iga aaminsanay codaya. Gal. Waasir tira. xuseen jaamac waa rabo tiradii markii aad soo horeysaan tiradii baan ka tago
شريعة فتن مدرعة فردي أفريا فتن باوي عليه قدومي ورمو عظيم سلاة سبحان صلاة سيحان حاج